bulshada magaalada burco ayaa saaka telefishinka caalamiga saab wax ka weydiiyey qiimaha shidaalka ee sare u kacay oo maalmihii ugu dambeeyey bulshadu hadalhaynteeda ay si weyn ugu hadalaysay. ganacsatada gaadiileeda iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer ayaa cabasho weyn ka muujiyey sixirbararka sare u kacay ee qiimaha shidaalka. sidoo kalena waxay baaq u direen xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Baryaanta runtii waxaa jirtay inuu arrinkan shidaalkii inuu aad u kacay, haddaanu nahay gaadiileeda shidaalka aad buu noo saameeyey, aad buu kacay, dee kororka wuxuu kacay xad ilaa dee aad u sarreysa. mudane madaxweyne, shidaalkii wuxuu kula kowsaday isagoo aad u kacay. waxaan doonnaa arrinkan aad ka qabato halkii uu markii hore tagnaa iyo xadiga uu kacayna aad iyo aad bay kala sarreeyaan. marka waxaan leenahay madaxweyne, shidaalkaas u eeg. shidaalkii run ahaantii aad buu noogu qaali garoobay, waxaa ku kordhay foostadiiba lacag qayr macquula. madaxweynaha cusub waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, shidaalka batroolka isagoo maraya 0.75 halkii litir ayaad ku qabsatay, maantana wuxuu maraya 0.85. waxaan leeyahay durtaba xukuumaddaadii saddex biloodba may jirin, dee waa inaad wax ka qabato sixirbararka ballaadhan ee ku kacay dhinac walba. haddaan nahay iskaashitada tagaasida ee yaryar ee ka baxa wadajir, shidaalkii waa kan uu kaco. markii hore waxaa laga siin jiray 3.75, imikana 4 dollar buu maraya. sixirbararka caynkaas deba baysika anagu dan yar baanu dadkaanu u shaqayna. waxaanu leenahay dowladda Soomaaliland, idinkaanoo madax sixirbararkan Soomaaliland aafiyeyey, waxaanu idinka codsanaynaa inaad dadka hoos u eegtaan. dadku waa dan yar. annagoo aad tagaasida oo nagu kordhay baatroolkii, markii hore waxaan kuu yara laadnaaminka laakiin soo kordhay saalaajikeed, waxaan dowladda ka codsanaynaa, runlii madaxweyne ka madaxweynaha Soomaaliland ka codsanayna mudane Muuse Biixi Cabdi in hoos loo eego baatroolka kacay. sidaan waxa laga jira 2500 Soomaaliland, imikana 9500 shil buu maraya. faraqa u dhexeeya waad aragtaa. waxaana waxa sababay waa dowladda iyo dollarka. marka waxaan leenahay haddii maanta ilaa berri 9500 laga daa 2000 waa sahlan, istaqbal lagu oran tigaa daanle qolada bashaash. madaxweyne waxaan leenahay qultaan qof qof cunin rasiilaha dhan baa kula doorka laga jabi. waxaan ahay ganacsada degel magaalada Burco, dadkii ganacsan jiray magaalada meherada ku haystay ayaana shidaalkan ay kordhisay durba ay lacagta ku dartay iyo sixirbararkan dadkii naafeeyey. halkii aad islahay dowlad cusub baa doolanaysaa oo xoolba wax ka qabanaysaa, sixirbarar bay dowladda imika ay la soo gashay. marka dowladda waxaanu leenahay cusub dowladda hoose loo eego sixirbararku wuxuu saameeyey shidaalka un maaha dhammaan noloshii iyo wuxuu saameeyey dhaqdhaqaaqii ganacsiga dalka oo dhan. sixirbararku waxa weeyaan xaggii macaamiisha, waxa weeyaan shilinkii dadkan wax ka yibina waxay badan yihiin dad dan yaroho waxa wataan gaadiidka yarar ay ku xamaashaan sida tigaha basaska iyo waxyaabaha la midka. taasi waxay keentay inay maxba iibsan kari waayaan. taasi noo sababtay inay macaamiisha naga tagto oo waxba naga iibsan kari waayaan. waa Cabdirasaal Koronto, telefishinka caalamiga saab, magaalada Burco.